بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دغيستيال داوديال كسو دوادا برنامجكي غرنقسي برنامجك غرنقسي اي تدوبات كان ايا وحا مرتين نوغو شيخ عبد القادر علي عمر شيخ عبد القادر علي عمر وحا او كمدها مسؤولينتي قوليه سري اي محاكمتا وحا اوها كحيغينكا لباد اي ميدوغي محاكمتا اسلامكا كدبنا وحا او نغضي شيخ عبد القادر هو قاميه اوغو درجة سريي اي كوهاري دالكا قديهيسا او هوليه محاكمتا اي لوغسو هرجيدي عيدامدي ايتوبيا هلغنكا كولجري هو قاميني شيخ عبد القادر وحا او نغضي كدب وزيركا ارمها قدها حلقي مدحوين الشيخ شريف لو دورتي مدحوين النمذا شيخ عبد القادر علي عمر وحاو كلو نقضي حلبان كترسن بارلمانكي هاتن وح شيخ عبد القادر وحجاء ما هي حمر اي كسوغي هي شيخ عبد القادر كسو دواو برنامج غرنقسي وادو يس هدي انكو بلاونو بل نوغا شيكه سيده محاكمته الاسلام كو اي كو اساس مين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين اساس المحكمه هو اها خليه كلا دوان لكن بلوغي او هره او غوريسي واخ محكمه لا يراد او لا سميه وهي اهيد كوي سغاشنكي اديغا خديد اي اهيد مركي دولتي لحب مرتي مشك بخدي دغال ايا دحاي dagaaladaas dhibaatooyin badan oo laga dhaxlay ee jiray oo ay ka mid tahay waxyaabo oo aad u adag oo maarta isdil ah ya dhac arimahaas runtii dadkii oo magaalada Muqdisho ku noolaa culays badan ayay u arkeen gaar ahaan dadka wax garanaya culimada iyo maarta dadka wax garadka ahaa ganacsatada arimahaas ayaa keenay markii in laga fikiro maxaa kamid ah arimahaas waxa kamid ah dilal joogta ah ama qaab qabiil hal isku dilo ama dad maaragtay muxuu ahaa hanti dad laga qaadanayo hal isku dilo dilka ayaa badnaa marka fikradda maxkamada waxa la yiraahdo in dadku ay ku fakaraan marba meel ayay joogtay laakiin waxaan si leeyahay base uu horeeyay oo dadku xogaa ay ka qaateen actionka wuxuu ahaa markii dawladda dhexmeesha ay ka baxday ayaa waxa la sameeyay sida aad la socotid ba maxkamada shii cala dheere ma waa laga horeeyay ha majmuuc golihii majmuuca islaamka majmuuca islaamka gelisay dhibaatooyinkaas iyagoo aad maaratay runtii culays ay u hayeen ayay waxay sameeyeen ciidan oo la oran jiray horseed ciidankaas marka haddana waxay u sameeyeen general suhaayay abdulqadir calimire abdulqadir mas-uulka looga dhigay maxkamadna way sameeyeen ciidankii iyo maxkamadii baad ugu bilowday ahaayeen laakiin mase shaqeynay way shaqeyn waayeen waxaa ka baxay ururkii itixaad islaami ayaa ka baxay waxaa kaloo ka baxay oo midowgaas ururkii islaax waxaa isku soo haray golihii culimada oo kaliya kadibna sidiiba ku hakay iyagu qoladaasi ciidamada iyo hadda asaaskooda majmuuc ayaa asaasay laakiin yaani majmuuc ayaa ka baxay dadka dad badan ka baxeen laakiin ciidankii naftiisa duruufihii siyaasadeed oo meesha ka jiray oo isxayisigii labadii hoggaamiyaha magaalada Muqdisho ku noolay ciidid sababteeda ayay u shaqeyn waayeen kadib maxaa ku xigay kadib waxaa ku xigay in xaafadaha qaarkood laga aasaaso yaani maaratay maxkamad iyo ciidamada magaalada laga aasaaso madiino kale ka bilaabatay ka bacdi xaalad yaa xaji Muuse Suudi ayaa madiina ka sameeyay maxkamadii ugu horeysay adiga yaani waxa ka sameeyay kadibna Sheikh Cali Dheere maxkamadaas waxaan isleeyahay Madiina waxaa nin la yiraahdo Xaaji Xamed Sheikh Xamed Ziyaar oo golihii majmuuca kamid ahaa ayaa mar oday ka noqday mas-uul ka noqday ficilan dadka la shaqeeyaan dadkii deegaanka deganaayo Xaaji Muuse ay kamid ahaayeen way ku jireen ciidama ay sameeyeen jirtay oo maaray dad xoogaa nabadgelyada ilaalin jiray kabacdiina tii ku xigtay xarriyaale ahayd iyadana laga sameeyay maxkamadii xarriyaale waxaa ka horeysay Sheikh Cali Dheere uu ka dambeeyay xarriyaale ka horeysay oo marka dhaqan celis ahayd maxkamadii xarriyaale dhaqan celisku wax dib u bilowday ayaa laakiin marka hore maxkamad qabiilku waa aasaasay ahayd gaar ahaan dadkii majmuuca ku jiray ayaa aasaasay Sheikh Ayntani la yiraahdo ayaa madax ka noqday aduu kabacdi markii muddo yar oo kooban ay shaqeysay way iska gaabatay way shaqeyn weysay
meeshaas ka bacdi marka waayo marka dhaqan-celiska iyo tartiibaadka si loo sii joogayana waxaan ku soo gaaray iyadoo dhaqan-celis oo maxkamadii xarriyaha kadibna maxkamadii shicil dheera bilaabatay shicil dheera marka mandiqab dhan ayay ka shaqaysay oo runtii maaragtay aada bay u xoogganayd dadka waxyaabaha marka keenay maxkamadahaas oo dhan waxaa in la sameeyay waxay ahayd dhibaatada oo aada u adag xagga nabadgelyada ka haysatay dadka oo dilka joogtada ah iyo dhaca joogtada iyo waxyaabahaas ayaa sababay dadka marka inay fakaraan oo yidhaahdaan war waxaan looma adkaysan karee hal la raadiyo qaab nabadgelyada looga shaqeeyo marka waxaa la qaatay islaamka maxaakim islaamiya inay ugu roon tahay yacni waxaa la qaatay in oo ciidan nabadgelyo la sameeyo maxkamadna la sameeyo maxkamada dadka marka ay u garsoorto maaragtay ciidanka nabadgelyada maxkamadu wada shaqeeyaan odayaal oo maaragtay muxuu ahaa maxkamadda garsoorayaal loo sameeyo oo culumo ah odayaal golayaal odayaala la sameeyo oo markaa la shaqeeya gruubadaas marka ay isla shaqeeyaan si wadajira loo shaqeeyo yani waxaa la oran kara waa dowlad yar oo bilow fiican ahayd aad leedahay kadib midowgii maxaakimtu kadib waxay la baxay sidoo ku bilowmaasaaku xigay markii maxkamadda shicil dheere meesha ay ka baxday ayaa waxaa jiray maxkamada ka samaysmay magaalada muqdisho ee laba qaybood oo kale ahayd laakiin qaybta oo koonfur iyo waqooyi ay ka noqotay muqdisho oo qada cagaar dhex yaalay koonfurta marka ayaa waxa ka samaysay markii oo jeneraal ciidid u dhintay kabacdi ayaa waxaa ka samaysmay maxkamaduhu ayagu oo isku yimid kabacdiina golo samaystay oo golaha sare maxkamadaha la oran jiray oo markaas golahaas uu guddoomiye u noqday nin la dhiijiyay sheekh xasan kabaweyne maxkamadahaas runtii ayuu aada bay u shaqeeyeen koonfurtan marka waxay ahayn maxkamadii shiirkole iyo ifka xalan iyo xariiryaale iyo adiga kabacdi iyo marka maxkamada warshadda caanaha adiga dhowr maxkamadood isku yimaadeen oo beelay ku salaysnaayeen kulligood marka kulli beelay ku salaysnaayeen ilaa markii dambedeed maaragtay ay runtii si xoog leh u shaqeeyeen oo ilaa shabeellada hoose ilaa baraa way gaareen oo ay intii nabadgelyada ay sugeen muddaay shaqeynayeen sheekh shariif marka siduu ku yimid oo maxaakimta ku soo galay xilligaas ugu dambeeya xilliga sheekh shariif waa gadaal dambe ayay ahayd markii la gaaray markii ilaa laba sano marka waa sanadkee markaas la sameynayay midowgii ugu horreeyay maxaakimta sagaashan iyo sideedii sagaashan sagaalkii ilaa adiga dhowrkaas sanay shaqeynayeen intii carta ka horreeyday carta ka horreysay waa labadii kun carta markii shirkii la qabtay shirkii carta ay ka qayb galeen sheekh xasan uga qayb galay wafdi hogaaminaya iyo wafdi hogaaminaya ka qayb galay oo guddoomiyaalka maxkamadu ay ku jireen golihii maxkamadaha ay ku jireen shirkaas markii waa tii dowladda lagu soo dhashay dowladdaas marka ciidamadii iyo garsoorayaalkii maxkamadaha ka shaqeynayay intaba waxay qayb ka noqdeen dowladdii carta ayay qayb ka noqdeen ciidamadiina waxay qayb ka noqdeen ciidamadii oo dowladdii nabadgelyada wax ka shaqeynayay garsoorayaalkii maxkamadaha iyo dadkaasna iyagana waxay qayb ku noqdeen garsoorkii laakiin deed nasiib darro dowladdii si fiican way shaqayn weysay oo laysu ku yimid awoodeed kabacdii haddana nabadgelyadii nabadgelyo xumadii ayaa sidii ku soo laabatay maxkamaddii shiir kale ayaad guddoomiyey ku-xigeen ka ahayd markaas adigu maya xilligaas oo ka horreysa muxuu ahaa carta dhismiyeeda ka horreysay anigu kamaana mid ahayn maxkamadda gudoomiye kamaan ahayn laakiin waxaan ka ahaa dadkii aada facaaliinta oo ah la shaqeynaya maxkamadda ayaan ka mid ahaa markii ugu dambeysana waxaan ka mid noqday golihii oo garsoorka maxkamadda garsoorkeedii ayaan ka noqday guddoomiye ka noqday garsoorkii maxkamadda shiir kole sidee marka maxaa idinku yacni dhibkii idinkugu badnaa ee idinka hor yimid hogaamiyaalkii midooda maxaakimta markii aada noqoteen muxuu ahaa qaybtaas oo ka horreysay carta ka horreysay oo intii maxkamadaha ka horreeyay oo haddaan kasoo sheekeynay dhibaatada ficlan waa la dareemi karaa oo waxa weeyaan maaragtay habka oo maxkamaddu ay ku socdeen wuxuu ahaa hab isxilqaan ah dhaqaalama aysan haysan habeeladu ahaa beesha ayaa ma taakulaynaysa ganacsatadeeda dadka markaa culays badan oo ayaa soo wajahaya oo hawsha in la joogteeyo oo lasii wado oo maaragtay ku imaanayay laakiin waxaa la oran karaa xilligaas ilaa carta wax lagu soo dhiso yacnii dadaal badan ayaa laga soo galay oo duruuftu ay adag tahay ficilan nabadgelyada waa lahantay waa laga shaqeeyey
لكن وحين لسي جوكتي على سودان على كلمي تولد عرت هذا سود ويسن إلى بلدوغلا وتكتن أنا جو ومركز وان كور رمي نعم أدب سود ويدن وحاول نقطتين تير مهم محاكد بين الأحمر عرتا وحبنا ما الأحمر أنا عرتا ده وبالوري جو حي أنا هنا بيجي بوري جنبة وحنا الأحمر أنا بيسن جيرنا ده إيجي يا شقي واي واحد يعني سيدي الله بلاو مركب يدوغي بحاكمة سيدي الله بلاو مركب يدوغي بحاكمة عدد واضح بيها يعني محكمة دي مثل الشير قولوك لها إن دي ميوسو حليو أذيك بضاء على قولك أذيك بضاء محايا لمدي هوري يا مارتي علي سلوسو ودي أو بدكي دي ظروفيه سواقب صديقو بيهين مركب مركب لإن دي ميوسو حليو ويأصلين مركا والسوء اللي فعلا والبود ذالي ذات كان عصتا إياد وشقي ذات كيد حتى إذا ماذا أحيها إن تبرع ciidan ku ahaayeen dadku waxa la oran karaa yaani si ka koobantii hore oo ka fudud ayaa lagu bilaabay oo ahayd ciidankeedana uu yar yahay kharashaad ku baxayaana ay wax koobanayeen maxkamadaas aniga ayaa gudoomiye ka noqday shir kool xilligaas dambe runtii aniga oo aan aad u daneeyin inaan ka mid noqdo laakiin si uu hadal dusha laga saaray oo hoggaa maartay oo rag saaxiibada ugu dirqiyeen ayaan ku noqday ciidan soddon ayaa lagu bilaabay kharashaadka maxkamadda ku baxay oo dhan waxay ahaayeen $1,500 bishii bishii shaqo oo aad u culus nabad qabaneysan oo dad dilay shaqaad culus qabiilo oo kala arsi ku jiray arinta arimaha waxay ahaay qabteen iyo ayaga awoodooda markii la fiiriyo iyo kharashaadka ay ku baxay markii la fiiriyo xaqo u dhibna marka oo aad la kulanta xilligaas ka gudoomi ahaan runtii shaqooyinka la qabanayo dhan mid waliba mid kale way ka cuslayd mararka qaar kood yaani waxa qabanaysa dadba u gargaaraysa qof meel lagu dhibaateeyo qofasha lagu keenayo qof la abduubtay meeshii markii la tago oo hawshii ay ciidanku dhex galaan waxa laga yaabaa iyaga inay khasaare geystaan khasaarada ay geysan way kugu soo laabanaysaa waxa laga yaabaa in qof dilaan oo diid la bixiyo waxa laga yaabaa in laba qof dilaan maalmaha kamid waxa dhacday waxaan loo sheegay dad la abduubanayo waa ciidan u dirnay waxaan meesha ku baxaa meesha way tageen iyaga laba qof soo dilay oo dadkii wax afduubanayay ka soo dilay dadkii wax afduubanayay oo ula muuqday in wax afduubanayaan haddana waxay noqdeen dad oo si kale isku hayso deymo iyo dhibaatooyin mushaakil isku haysta ayay wixii u soo baxeen ayagii ya maartay habadarideen waxay ku dhaceen dadkii ay lahayn wax afduubanayaan ku dhaceen anaga idan markaa inaan diyada bixinay noqoto markaa waa dhibaatooyinkaas aad dhici jiray sidee midowga u dhaceen markaas waxaan ku dadaali jirnay wixii ciidanka ka dhacana in la xaliyo muxuu ahaa iyaguna ay dadka ay si oo tabaruc oo furan ay ugu shaqeeyaan oo meel kastoo cabasha ay ka timaado ay waxa qabtaan dadkuna runtii way u hoggaansanayeen oo waxay ahayd waxay u dareemayeen kalsooni badan yacni ficilkay sameynayeen waxa fiican ay qabanayeen ayaa ka badnaa dhibka ay geysanayeen boqolkiiba boqol sidee midowgu ku dhacay marka midowgu wuxuu ku dhacay marka inagoo tajribadii hore oo xilligii carta ka horreeyay ka faa'iideysanayna dadka markaan dambe oo maxkamadaha waxaa samaysatay maxkamadda shir kolati ifka xalna dib soo laabatay warshada aan hadib soo laabatay muxuu ahaa xarriyaal oo dhaqan xilinaha jirtay markaas adiga dhowr maxkamadood ayaa samaysantay oo bilow noqotay ifka xalna iyo shir kolati xarriyaal iyo xarriyaal bilow noqday haa kabacdi qabaa'il ku salaysan maxkamadahaas marka waxaa soo raacay haddana inta markay samaysantay kabacdi waxaa la sameeyey cc ayaa maxkamad laga sameeyey oo sheekh shariif markaas uu hoggaaminayay intaa markii ay dhacday tajribadii marka inagoo ka faa'iideysanayna anagu waxaan aada isugu dayanay marka cc maxkamadahan kalaa ka horreeyey oo yaani hagga da-da samaysanka ugu horreeyey inagu markaas waxaan aada u abaabulnay in maaragtay oo midow la sameeyo anagoo weliba aada u danaynana dhinaca oo waqooyiga maxkamadaas ka bilaabatay aad ugu faraxsan cc haddaan maxkamad ka jirin sheekh shariif marka iyo cc waa soo booqanay waa isaragnay dadka kabacdi waa la isugu yimid waxaa laga fekeray marka sidii midowga loo samayn lahaa laga fekeray muddo kabacdi
midowga ayaa la sameeyey laakiin samaynta midowga culays badan qabsaday lana culays kanaga qabsaday waxaa ka mid ah maxkamadaha dhaqaa markii midow loo samaynayo midowga wuxuu u baahan yahay ciidan midaysan in la sameeyo ciidankaas meel xarun hal xarun loo sameeyo waxyaabaha la isla qabanayo oo maaragtay in si loo qabto wada jir loogu qabto kharash ugu sameeyana ma jiro waxaan ka fakarnay ciidan 200 in la sameeyo 200 la sameynayo iyo ciidanka mushaari u baahan yihiin $10 la siiyaa lacag 10,000 u baahanay waa weyne kabacdi waxaan ka fakarnay 100 inaan sameyno oo 5,000 aan helno 5,000 waa weyne oo nasu utoogis maxaa bilowgay maxaan sameynaa marka waxaan nee marka inta aan hayno anagoo maxkamadaha ku kala hayno qolo waliba ay mushaarka si gaar ah u siiso intaas aan midayno iyadoo aan laisuma keeni karo laakiin deed in markii hawl la qabanayo howlgalka inay midaysnaadaan oo hal unit ay noqdaan markii hawl loo baahdo taleefan la diraya kuli looga diraya isla markaa waa diyaar iyagaa marka waxay ku xoog badnaadeen dee intii aan ku fikirin inay sameeyaan imsa isku keenteen markaas ciidan ahaan ma yareen adiga dhowr maxkamadood ay noqdeen dhowrkoodu wuu kuleeyay midda ugu yar 40 ayay lahayd iyo saas kale marka taasi dadaal fiican la sameeyey marka kuwii baa 200 idiin noqday intii aanu noqday halkaas kabacdi waxaa samaysantay haddana maxkamad kaloo la yiraahdo alfurqaan aa samaysantay oo maaragtay in marka sheekh shariif guddoomiyaha midooga maxaakimta loo doorto sidee ku yimid wuxuu ku yimid midowga markii aan abaabulnay oo aan nirey midow aan samayno marka saasaan markii shariif usoo sharxanay inagaa soo sharxanay shariif inuu guddoomiye uu ka noqdo leanna deed waxa waaye annaga waxaan daneynay magaalada labada dhinacba in laga shaqeeyo dhinacaas in maxkamada ka timaado annaga aad u daneynay mushkilada jirto oo khadka cagaaran oo samaysanay inay baaba'do ayaa maaragtay runtii ayna aad u daneynayn oo xanuun badan u haysay taas marka deed sheekh shariif aan helnay shariifna wuxuu ahaa runtii dhallinyarahaoo aad ugu furan in maaragtay ay howlahaas laga shaqeyn karo laisu dhexgelin karo kadib maxaa dhacay kadib waxaa dhacay markii xogaan muddo aan shaqaynay ayaa waxaa dhacay marta qoladii oo xogaan ku-xadyada ayaa isku dhacnay argixisa la dirirka isku magacaabay kaas marka wuxuu ka yimid ku bilowday kaas ku bilowday waxaa jirtay maxkamadaha maxkamad ka mid a warshadda caanaha ayaa ciidan wuxuu u joogay kuliyadda jaalisiyaad ciidan wardiya maxkamadda banaanka jira ayaa jiray halkaas marka iyagana waxaa meel u dhowo samsama leera waxaa u joogay maaragtay ciidana u joogay qayare maxamed qayare afraax allahu naxariis marka ciidankaas marka iyo ciidankaana isku dhacay saxaabadeeyey marka taasi marka mushkilad ku bilaabatay mushkiladdu way badneed de marar badan mushkilad badan way jireen oo mar badan waa isxabadan wuxuu jirjiri jireen laakiin meesha wax ka bilowdeen oo dagaalka dhalisay halkaas ayay ahayd taasi marka wuxuu ka bilaabatay wixii waa iska waafaafeen saasaa marka maxamed qayare iyo iyaguna markaas ay iclaamiyeen intay isku tageen oo shir qabteen waxay yidhaahdeen maxkamaddu argixisay waa la dagaalamaynaa saas ku bilaabatay dagaaladii say u dhaceen marka argixisa la dirirka ururka isku magacaabay iyo maxaa dagaalada waxay dhaceen ciidankiinu yaryihiin qaybtii qayare ay ka bilaabatay runtii maxkamaddu taageero xoog badan ay lahaayeen oo shacabka ah magaalada dee dhallinyaro badan ayaa joogtay oo wax ka barata oo joogta masaajidda joogta dadkaasi aad ay ugu xirnaayeen maxkamadaha dadkii waa la abaabulay dee markii dagaalku u bilowday waa lala hadlay midowgii maxkamadaha iclaamaad badana la sameeyey arrimahaas in maaragtay muxuu ahaa laga hortago dad badanaa soo baxay maaragtay dadkaasaa marka dagaalkii runtii sii xoojiyey oo gurmad fiican u noqday marka meeshaasaa marka waxaa ka dhacday runtii deed anagu ma aanan filaynin aan islaana nimankaas u dhigantaa de anaguma aan ahaynba sid awood ku yeelateen dagaalku marka annaga nafteena marku beerogeysa warwar badan uu hayay in oo meesha uun dagaalkaas uu sidaa ku bilowdo ma aanaan daneynayn laakiin deed maadaama ay dagaalkii ay nagu bilaabeen inagu dee waxaan go'aansanay marka inaan ilaaxad aan iska ama iska caabino meesha waxaan abaabulka waxaa lagu sameeyey dadkii waa la abaabulay dhallinyaradii si oo waxay ku yimaadeen oo tabaruc ay ku yimaadeen difaacii waa ka gelayaan hawsha waxa ka qabanayaan muxuu ahaa dagaalkii qayb ka noqdeen meelo badan oo xarumaha oo lasusu abaabulan jiray marka markii dambe hawsha wa iska ballaaratayba marka ururka shabaabka raggii la baxay sidey ayay kaalin caynkee ka qaateen xilligaas shabaabku horta waxay ahaayeen markaas koox meel salaaxuddiin la yara degan bay ahaayeen meeshaasay deganaayeen
ayaa u deeday annaga midowga maxkamadaha kuma isan jirin, gaar bay ka ahaayeen si gaar ah magaalada u joogeen. Dagaalkaas oo bilowday markii hore maalmihii hore kama aynay soo qayb gelin. Hoggaamka kooxadeedii? Qaybta oo qanyare markii lala dagaalamayay oo dagaalka u bilowday maalmihii hore nooguma aynay imaanin, laakiin kabacdi way kasoo qayb galeen. Awooddoodu markaas intay la ekaad? Awooddoodu ma ay badneen, laakiin way koobnayd. Xoogaa dhalinyaro ay tababareen haysteen, laakiin dee awood hadda badan zaa'id mise jirin marka. Meeshaas oo Salaxuddiin ayaa u ahayd xarun u ahayd, halkaasi joogeen. Marka taas markuu dhacay dagaalkii qanyare, markii oo xoogaa iyo dagaalka uu dhacay oo meeshii seven seven oo saldhig u ahaan jiray laga qabsaday, dagaalka halkaas lagu hakiyey. Waxaa soo baxay dee dad odayaala iyo wax karada yimid, arrintii waa laga sharay meel hotel bis leeraha lagu sharay. iyo Bashiir Raage iskhabad marka qayb ka ahaa ficilan maaragtay markaas dagaalka markaas Sheikh Sharif Masisi markaas gudoomiye ka yahay gudoomiyaha midowga maxkamadda waayaha abaabulkiis markuu ugu xoogan marka anaga si buu nooga dadbanaaya waxaa marka saysigaas abaabulkiis ayaa uu u badnaa marka dhinaca sare abuu kariyo taasa wixii loo abaabulay laakiin dagaalku uu dhacay markii uu dhacay oo dagaalkii uu dhacay oo meesha dagaalku ka qarxay kabacdi deed marka anagu meesha qayb ayaan ka noqonay si wadajir markaas si wadajir aad u gasheen laakiin bilowgii samaynay lala wada gelin gadaal baad abuukar uga gurmatay gadaal dambe marka horena iyaga isaga iyo rag la socdo la shaqaynaya ayaa maaragtay hawshii galay kabacdiina markii oo meesha lagu kala baxay nimankii dib uga soo laabteen dib u laabashadaas marka anagu markaas ayaa maxkamadii markaas aad xoojiseen xoojinay markaa marka ciidan intee la eegaad hesheen oo si tabaruc ay kugu yimid aad iyo aad markii dagaalada socday badan oo ciidamadii la dagaalamayay hoggaamin kooxeedyada lama tirin karo cid tirin kartay ma aysan jirin laakiin goobtaas oo markaa dadka qoryahooday soo qaadanayeen cuntadooda ayagaa dagaalka galiyay saad marka u maamulayseen dad oo hab qanoho saa u yaacaya sideed u maamulaysa waxaa loo maamulayay wajahada markaas oo hawsha ay ka jirto yacni maaragtay waalisku xagoo ahaa markaas dambe oo muxuu ahaa arrintaas dambemeelo kala duwanaa la fariisan jiray mararka qaarkood meel oo yani maaragtay soos ka sokaysa ayaa noo ahayd xarun noo ahayd oo dhaawacyada waxaas la dhigi jireen xarun ahayd muxuu ahaa marka meeshaas inta badan ayaa sal ahayd oo howlaha laga wadi jiray aakharkii dee dagaalkaas waxaan malaynaa wuxuu socday adiga saddex maalin hamal ayay ahayd aan filayaa dagaalkii oo galgalata galgalo marka markii uu Bashiir Raage iyo Xaaji Abuukar markaas waa Bashiir Raage marka muusana waa Bashiir uu gacan siiyey nacam waas loogu soo galay adigu kaas marka xoogaa yaraha waxaa lagu geeyey maaragtay xoogaa yaraha waa la iska durjiyey kabacdiina deed mid kalaa bilowday oo barbar socda xagee ka bilowday isla suuqa xoolaha ayaa aagaan ku bilowday marka waxa bootaan iyo hoggaaminay marka dagaalku marka saas ugu bilowday kabacdi dee hawshii waaba iska faaftay kabacdi dee wixii si surca ahay waxay ku noqdeen ayaa waxaa lagu tegay markaas balcad iyo halkaaskan markii suuq xoolaha la tegay oo suuq xoolaha la dhaafay kabacdi dee qanyarna meesha waa ka baxay muxuu ahaa maxamed dheere iyo kulli waxay kasoo qayb noqdeen dad markii oo dagaaladan ay socdeen galgalatay waxaan iyo howlahan intay socdeen dhan iyaga nafsadooda way yimaadeen gurmadahan way ku yimaadeen marka sidee xamar aad u qabateen xamar dee markii hawshaas ay dhammaatay waa tii ilaa jowhar baa la tegey maya xamar maxaa idin kugu adkaa dagaalade mar cabdiqaybdiid aad la dagaashay mar qanyare mar muuse mar Bashiir
ayaga qudhoodu maalin kasta iskuma gurmanaynin? Maya, Cabdi iyo Dubey baa dambeeyay, ma goor dambe ahayd. Laakiin inta kale xiriir isla lahaayeen oo dagaalo way isku dhawaayeen, wayna is saameeyeen oo dad waxay ahaayeen maaragtay waxba isku dhawaa, xiriir isla leh ayay ahaayeen. Maxaa kugu dhib badnaa xilligaas? way adkaayaan runtii la oran karaa. Dagaal magaalo ka dhacaya weeye, waa iska culus yahay, isku adeegsanayo. Laakiin waxyaabaha hadda oo maogtahay kacdoonkii meeshaan kacdoon badanaa ka jiray oo runtii dadku aad u soo kaceen kaasa marka fududeeyey maaragtay inay dagaaladu ay inta badan ay fududeen. Imsa cisho socda dagaalka marka la isku daro? Walaahi taas hadda aad u maxadidi karo, laakiin waxaan is leeyahay ma badnayn muddada, waqtigu ma dheerayn. Horta waxaa jiray hadda markii dambe fatra jirtay oo xoogaa yaraha xoogaa loo hakad ahaa oo dhismo iyo la galay ayaa jirtay. Marka idinka waa ishabaydeen ciidamada talisa u samaysateen goobo waxaa jiray laga hogaamiyey. Haddii aan taa ka gudubno, waad guulaysateen, magaalada Xamar oo dhan aad qabsateen, airborka oo muddo furnaa xirnaa waa la furay markii ugu horreysay, ta kadib Muqdisho xirneed waa la furay, magaaladii oo dhan ammaanay noqotay, ciidamadiinni aa gacanta ku dhigay, bal taas maxaa nooga sheegi kartaa? Dareenkaagu muxuu ahaa maalintii aad qabsateen? Horta waxay ahayd arrin aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Magaaladan muddo badan ayaan maaragtay kala xirnayd oo dadkii joogay, runtii waa arrin waxay ahayd wixii dhacay wax lama filaana ayay ahayd. Tiket ma lahayn, airboard ma lahayn, dadku sidii ku noolaayeenba waa arrin. Tikadii ceel maxaana tikadu ahayd? Iyo Balidoogle iyo number contorna airborro ayeen iyo Ciseley Bashiir raagi joogay. Marka airborka waa la furay, airborka dee wuxuu ahaa meel geeda ka baxeen, geedkan madow cali garoobka dadku ay dhahaan. Ma xasuustaa diyaaraddii ugu horreeyday markii kasoo degtay iyo bailootkii iyo miinada markii laga baaray? Waa taagnaa. Sidee wax u dhacay? Sidee diyaaraddii ugu horreeyday usoo degtay? Arrin cajiib la ahayd. Halkaas war runtii airborka waa nadiifinay, waa la xaaqay, markii bacdi waxaa soo degay, diyaaraddaas soo degtay. Oo ninkii Mahad Maxamed Abshar bailootka ka ahaa oo Kaysane ku degtay, kadib Kaysane kasoo duulow intuu ku dejiyey. Arrin runtii farxad lahay ahayd, aad iyo aad runtii loogu farxay ayay ahayd airborkaas inay diyaarada kasoo degto. Oo waxay noo ahayd maalin aad iyo aad cajiib u ah. Airborka runtii waa lagu dadaalay, waa la habeeyey, qaybta maaragtay ramigu kasoo bloga dhinacaasna waxaa jirtay meel oo god ayaa ka qodna hoosiisa oo carada lagala bixi jiray, carada oo carkaawaynootaa. Meesha dhismo xoog leh ayaa laga dhisay, qaybtii oo golaha maxkamadaha u qaabisay nida dhismaha injineer Cumar iyo gruubkiisa ayaa dhisay, kharash badan lagu bixiyey, waa la hagaajiyey, waa la nadiifiyey. Laakiin markii dambe caadi saas iska noqday, caadi u furan. Marka raggiinnii 50,000 weysanaa iyo 200 oo ciidan ah waxaad qabsateen markaa isku tagteen magaaladii Muqdisho dhan, airborkeedii ayaad furteen, dekedii ayaad furteen, airborradii kaloo bannaanka ayaad gacanta ku dhigteen, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dekedii way furantay, waa la soo wareejiyey ceel macaan, halkii halkaa usoo wareegtay, meeshaan wax laga soo dejin jiray, meeshii waxay noqotay lix bilood oo nabad ah iyo checkpoint la'aan ayay ahayd runtii aad maaragtay u macaan. Waxaan xasuustaa Allah yarxamuhu Doctor Bood ayaan maalmaha kamid jidkan makal mukarama isu raacnay, marka ilaa xabar weynaa socday, marka wuxuu yidhi meeshaan hadda inaan aan halkan aan maro guriga Cabdicaziis ku yaalla aan aado waxay ila tahay aan arrin oo khiyaali camala. Ilaa Cabdicaziis aan deganaho yar, markaan rabo inaan saxafi soo aado kafee usoo doonto, kor baan la wareegi jiray ilaa suuq xoolaha jidka warshadaan kor kasoo mara, halkaasaan kasoo geli jiray. Marka magaalada saas isugu furantay, runtii wax farxad weyn ahayd, dadka wax weyn bay u noqotay, rajab cusub ayaa dadka soo gashay in oo ah wax la maarayn karo, wax la xallin karaa ayaa dadka ku bilowday. Sheekh Cabdulqaadir, adinka Xamar saa u haysataan oo ciidan badan haysta, maxaa dhacay oo sababta haddana aad uga cararteen hal habeen magaaladii uga baxdeenoo
kismaayo u aadeen kadib markaad ku guuldarayseen dagaaladii iidaale ee kuwii maaragtay buur hakaba inta ciidan u dirteen oo dowladdii xarunteedu ahayd baydhabo ee Mbagathi lagu soo dhigay lagu soo dhisay Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka Allah u naxariistay ay Cali Maxamed Geedina ra'iisul wasaaraha ayaad isku dhacdeen heshiisina lagu baaqay Suudaana la isugu tagay wufud bad ilaa saddex shir ka dhacay goobjooganka ahaa markasta niman guul ku fadhida ahaydeen wadxaajoodka badanaa idinka diidanaa sidee ku dhacday arintaas horta wax yar waxaan rabaa dib inaan ugu laabto dhismaha oo golaha maxkamadaha dhismaha golaha maxkamaduhu wuxuu ahaa meel oo dad kala duwan oo aan wada shaqayn jirin isku yimaadeen oo lagu mideeyey ayaa ahayd ilaa 12 gruub camal oo kala duwan ayaa qayb ka noqday midowgii maxkamadaha oo xilligaas hore dagaalada galay uu ku jiray hal xubin ay ka ahaayeen 12-kaas gruub yaa wakiil uga ahaa yaa golahaas marka dhismay dadka ku jira qaabka ay maaragtay ay siyaasadda iskula jaangooyin karaan waxay ahayd aad qaab u yar ayaa ahayd yani taas mushkil ay ahayd weliba gaar ahaan nimankii oo shabaab ku ahay qayb ka ahaa markaa dhismaha ayaa mushkiladda ugu badan ay ka jirto ayagu si dhinac ah oo gaara u socday dadkan aan ku ajenda ahayn oo ajenda gaar ah hoos u qarsoon ayay wateen ma ogeydeen marka inay ajenda gooniyaan waa la dareemayay dadku waa la garanayay waa la yaqiinay dadku isku aragti kama wada ahayn laakiin dana waa garanayna nimankan inay dad kale socon waan ogeyn si fiican ogeyn meeshan isla gaari karoon baa la fiirinaya maahane laakiin waa kala faa'iideysanaya laakiin ma yana la soconin dadka waxyaabaha marka oo meelaha qaarkood dagaalada baydhabo lagu dhawaaday iyo waxyaabaha noocaas habkay u socdeen iidaale iyo mayna ahayn hab inta la fariistay go'aan lagu gaaray idaaradii markaas jirtay ay go'aamisay meeshaan aan gaarno meeshaan aan ka joogno mayna ahayn si lama filaan ay ciidamadu u shaqeeyeen waxaa dhaqdhaqaajinaya meelaha qaarkoodna nimankan ayaa qayb ka ahaa anigu mararka qaarkood waxaan dadka safar ku tagaan ka mid ahaa muxuu ahaa buur hakaba korkeeda meel ciidanku u joogay waa soo arkay way ii muuqatay ficlan yacni inaysan maaragtay sidan hadda aysan si munaasab aysan ahayn talooyinkii inta la wadayba oo hawlihii markii aan soo aragnay la rabay in laga wax la iska weydiiyo waxaa dhacdayba dagaalkii dagaalkaas marka dee natiijadiisu wuxuu ahaa dagaal oo maaragtay dowladda ay wadaan oo ahaa oo abaabulan dhinacaana farsamo xumo badanaa ka jirtay oo yani ka jirtay dhinacaasna dee waxaa ka jira isaga nafadiisa dee waxyaaba oo abaabul waxaa jiray oo ku wajahan maxkamadaha ku wajahan in maaragtay meesha laga saaraa yaa jiray waxaad ku baaqdeen in dhacdaa waxaa wasiirkiina difaaca arinta wadahadalka oo kaleeto runtii khaladaad ku jiray anigu ma aanan jeclisin khaladaadkii waxa ahayd wadahadalku ma go'aamaysan ahayn oo tiim tayn soo aday ahayd oo tiimkii markaas uu wadahadalada galay ayagu deed ayagaana matalayo meesha joogay laakiin deed tala ahaan Sheikh Sharif iyo Xasan Daahir oo markaas nina gudoomiyihii golaha shuurada nina gudoomiyihii golaha fulinta markii ugu dambeysay shirka Khardoum go'aamadoodii waa la diiday oo wafdigii Khardoum ay diiday oo maxay ku dhacday taas way jirtay oo deed maaratay way ku taliyeen ayagu inaan wada hadalada lagu yimid talada way dhiibeen laakiin deed nimankii oo la daray nafsadooda ayaa aragtidooda kala duwanayd iyaga ruuxadooda taas maxaa u sababaha inay kala duwanaato waxaa ku rabaa talooyin kala duwan ku dhacay dadka dhexdiisa ka imaanaya ayaa jiray maxaad dareentay markii wadaxaajoodkii fashilmeen wadaxaajoodka fashilkiisa waxaa jirtay wuxuu soo dedejiyey ajendihii horey u jiray oo ahaa maxkamadaha in lala dagaalamo meesha laga saaro ma ogeydeen marka inay saas marka dagaalka idinku soo socday ma u diyaar garowdeen xilligaas waqtiba lama haysan ugu diyaar garoobay maxaa dhacay markaas waxaad ka warheshayn Ethiopia soo gashay ciidamadeedii maxaad sameydeen markaas ama waa runtii dadka ciidamadii mashuur way dagaalamay inta tabartooda kadib waa laga xukunaaday waxaa la sheegaa hal habeensaad u joogteen xataa si habqana inaad Kismaayo u aadeen
horta markii ciidanku yani magoobay u joogay kulligood baa ka soo baxeen markii soo baxeen talay ku soo baxeen mise tala la'aan maya dad waa markii ciidanka laga xog badnaaday waa ku qasbay inay soo baxaan iyo tubtii si kale maba sameyn karaan way soo baxeen goobii ay ku jireen baa ka soo baxeen xamarisuu waxay buur xakaba korkeeda ku joogay soo baxeen kuwii maaragtay xagga kale gobollada dhex jiray baa soo baxeen xamar ali suuyid marka xaar markii la isugu yimid yani go-aankii la gaaray oo markaa lagu tashaday ilaa hadd waxaa muuqatay yani maxkamaddu waxay iclaamiyeen oo sheegeen dadka inaysan hadda maya inaysan mas-uuliyad u haynin oo arrintaas ay dhammaatay maxaa ka mid ah go-aamada la gaaray markii la shiray oo ciidanka isku yimaadeen xamar waa shirteen waa la shiray iclaamkaasa la bixiyey iclaamka markii la bixiyey kabacdiina waxaa la yidhi waa la baxay markaas bixitaanka ficlan bixitaanka meel isugu yimid oo go-aan rasmiya la gaaray ma uusan ahayn oo aan baxna saacaddaas maysan ahayn lakiinwaa lasoo ogeysiyey ilaaxad ilaaxad waa lasu sheegay dadka inaysa qaarkood gaarin waa dhexi kartaa laakiin waa lasu sheegay markii dee howlahaas kale ay jiraan waa taqaana information badana imaanayo waxyaaba badana la isweydiinaya goobo lama wada fadhiyan markaas lakiin informationka waa la isgaarsiiyey waxaa la yidhi dee magaalada culays badana kusoo wajahan anagu haddaan joognana waxaa laga yaabaa inuu culayska uu sii kordho marka saasa ha loo baneeliya dadka yani haa anagaysoo sababwaa baxnay kismaayaan tagnay maalin labaadkii markii aan tagnay kismaaya waa fariisanay go-aan waxaan ku gaarnay in oo maaragtay la isqaybiyo dadka qaybna ay xamar soo aado qaybna ay markaas dagaalka dhinacaan kismaaya jilib kusoo wajahan qaabka laisaga caabin karo laisaga caabiyo saasay ahayd anugu dee marka dadkii oo go-aansaday inay soo baxaan ayaan ka mid ahaawaxaan galnay marka marxaladii muqaawamada iska caabinta oo si hab jabhadeed in loo dagaalamo ah xamar markaa timid maxaad samayseen xamar markaa timid abaabulaan galnaywaa la joogay lakiin anagu dee xamar waa isku balaaran yahay geesaan ka deganay abaabulkeenna waa galnay halaas kabacdiina ciidana ku dhex samaynay ciidan intee la egaad muqaawamada ku bilowdeen marka wallaahi deed waa anagu deed hadda inaan markii tirsi hadda gaara kama aanaan fikrini laakiin marba waxay noo suurtoobi karaan ka shaqaynay markii ugu horreysay ilaa 200 ciidanaan diyaarinay kabacdiina waa maalin kastay sii badanayeen marka sidee ku dhacda adigu inaad hogaamiyaha muqaawamada noqotid oo xamar anigu dee dadkii ninkii hadda oo mas-uulka ugu sareeya joogaan meesha ahaa imisaad waday muqaawamadaas marka aad hogaaminaysa sanad ilaa laba sano ahayd aan filaya laba sanoad waday maxaa kuugu dhib badnaa la kulanta oo aan kaa go-in maskaxdaada wallaahi deed waxa igu dhib badnaa ma ahayn markii oo dagaal aa ku jirto dagaalka waa loo bareeraa maxaa laga yaabaa marka wixii aa u bareertay culayskaar kuguma hayaan laakiin culaysyadu inta badan waxay ka yimaadaan waxyaaba oo aada markaa aada ku talagelin oo si oo dadaba kugu yimaadeen ayay ka yimaadaan aniga waxaan isleeyahay waxaa igu dhib badnaa waxay ahaayeen markii wadahadalladu ay bilaabanayeen khilaafkii casmare ka dhacay khilaafkii casmare ka dhacay oo isku khilaafeen oo isbahaysigay taas ayaa culaysku ugu badanay u ahaa leanna marka culaysku aniga maadaama gudihii aan joogo oo halkan dadka joogo dhan aan hogaamiyo saameyn ugu yeesha culayska waxaan sameeyey khilaafkaas xoogaa yaraha inaan iska fogeeyo oo marsi saameyn yani dadkan oo halkan joogo saameynin aan iska durjino oo naraahdo ciddii dee adinka soo xaliya kabacdi dee halkaana wifdi ka diray oo culus oo culumo iyo waxaasa ilaa maarat sancay tageen waxbay soo suula dhaweeyeen soo heshiisiiyeen kabacd adana waxay waa kala fakadeen maxaa sabab ahaa aad is leedahay marka shirkii sancaa inuu fashilmo waxaa aragtida kala duwanadee nimanadeed waxay rabeen inay maaragtay ay heshiiskan iyo hawshan ay sii socoto oo waxay u arkayeen inay lagama maarmaan tahay qolana maysan ogolayn oo waxay leeyihiin tan anagu kuma jirno shaqo kumaysan ahay marka deed waa isqaban weysayba marka
intii muqaawamada aad wadeen maxaa kugu farxad badnaa? Aniga farxadda noogu muhiimsanayd waxay ahayd nimankii aan isdagaalamaynay markay meesha ka baxeen. Aniga mar kasta oo qoladaas ay wiiqmaan oo culays u soo gaaro, ninka jabaadka, ninka moogtahay ciidanka wuxuu marka nimanka guulaystaa isku aragteen. Waa guulaysanayba sax. Laana magaaladan inay faaruq ka noqoto waxaan ugu muhiimsanay ahayd, ugu farxadda badan leh. Anagoo markaa dareemaynay inay dadku ay ka bogsan doonaan. Markii shirkii Jabuuti dhacay ee madaxweyne guduhu loo doortay ninkii gudoomiyihii midowga maxaakimta Islaamka Sheekh Shariif, adigii isagana la sheegay inaad isku dhaweydeen markaas, see wax u dhaceen adiga? Muxuu kugu qanciyay Sheekh Shariif? Marka madaxweynaha loo doortay, waxaa la sheegaa ninka ugu dhow dadka inaad adigu ahayd, maadaama hogaamiyihii gudaha joogo awoodna lahayd oo dad badan kugu xirnaayeen, dhinacyaduna ay aad ku ixtiraamiyeen. Maxaa marka Sheekh Shariif kugu qanciyay markaas? Anigu horta hudhiishkaygu wuxuu ahaa ugu muhiimsani, wuxuu ahaa ficilan wada hadalla in la galo oo qaab siyaasadeed loo shaqeeyo, aan waxba kamaana qabin. Laakiin waxaan aad u daneynayay inay wadajirka inay muhiim ay tahay arrintaas. Markuu isuutubi weysay, anagu go'aankeena wuxuu ahaa annaga nimankan inta ay beledkan ay joogaan ma qaadanayno mowqif ah inaan maaragtay aan wada hadalladaas anaga si oo muuqata inaan dhiraahdo garab aan qaybaan uga nahay ma samaynayno. Taas waa ka gaabsan anaga, anagu u yeelayna wadahadallada natiijada ay meesha ku dhammaan doonaan warka ma hayno. Wadahadallada anaga maya anaga shaki waxaan ka qabanay bixitaanka oo Itoobiyaanka. Marka ilaa taas aan ka xaqiiqsanayno anagu dib baan isku haynay. Sideed marka ku xaqiiqsateen inay baxayaan Itoobiyaanka? Waxaan ku xaqiiqsanay goobihii soo baneeyeen, arkoodii soo baneeyeen. Anaga wadahadallada waxaan halkugu soo sheegay, waxaa lay goob hebel la baneynaya, anagu goob hebel wax la yiraa ma naqaana, waxaan naqaana inay magaalada ka baxaan nimankaan. Markaas unbaan ra'yigeena maaragtay waxa ay nala tahay ayaan aan si fiican u bayaanaynaynaa. Laakiin intii ka horreysa hawsheena inoo soco jirta. Goormaad caddaysateen marka go'aankiina? Markay waddada galeen bay dhaba gaareen. Way ka wada baxeen xerihii. Ayaad dhinac aadeen? Gudoomiyihiinana madaxweyne loo doortay? May weli doorashada ma dhaceen? Oo ina dhaceen. Soo go'aanka adigu waxaad gaarteen iyo raggaagii intii aanba doorashadii Jabuuti dhicin. Kadib maxaa dhacay? Kadibna waxaa dhacay dowladdii way timid kabacdideed maaragtay gruubadii oo horta khilaafka waxaan rabaa meesha waxay dib ugu laabto oo khilaafaadkaas dhacay hal qolaa ka faa'iideystay. Waxay ahaan shabaab. Siday uga faa'iideysteen? Waxay uga faa'iideysteen dadkii dhalinyarada ahaa oo dagaalamaya ayay dad badan waxay ku guuleystay inay fikradooda ku qanciyaan. Leanna iyagoo dhahaya kuwaan iskhilaafsan dee maaragtay meel fiican idama wadaan, labadooda waa dhunsan yihiin, waa kaasa annagana soo aada camal. Waxay ka faa'iideysteen maaragtay hadalladii oo muxuu ahaa dhinaca wadahadallada ku jira maaha dhinaca kale oo markaas yacni dhinaca wadahadallada galay duraya oo maaragtay oo dhahaya nimankaan dee waa wixii lasuuda isnaqdinaya. Naqdigaasi ka faa'iideysteen dhalinyaro badanaa meeshaas maaragtay oo aan tashwiish u galay oo qoladii Xisbul Islaam la baxdeen aan aadin shabaab aadin markaas. Taas waxay noqotay runtii caqabad ugu daran ahayd oo meesha ka jirtay. Kabacdina dee Xisbul Islaam iyo shabaab waa ku isla saftay, kabacdii dee waa ku dagaalo dhaceen oo dagaalo xoog badan ay dhaceen oo maarkaysaa maaragtay marka Sheekh Shariif Xasan Daahir oo labadaba ninba goonidiisa ay ku taageersanaayeen ma isku dayday inaad isku keentid? La kulmay waa arkay, laakiin kulanku sidaan u rabay umuna dhicin. Anigu waxaan rabay inaan maaragtay si hoos oo culus aan wada hadalno, laakiin ma aysan dhicin. Isagana markaa dadaa la joogay, isagoona ficilna markaas ma uusan jeclaysanin inaan ma uusan samaynin inaan guuni aan wada hadalno. Anigu dee waxaan kala hadlay, waxaan ku yiri waa in la wada hadlo, waa arintashaasun oo dagaal wax la yiraahdo ma anfacaya meeshaan laga hortago.
marka dawladda markaas ugu la hadlay ma rabin magaca dawladdu ka soo jeeda marka waxaan aniga dawladda ku jirnaa waxaan ugu la hadlaysaana waxa waaye waa meesha aan ka soo jeedno waa Soomaan dawladdu cid rato hal usan laakiin aan wada hadalno si looga baaqsado mushaakirkan marka wuxuu yiri anigu waxaan rabaa maaragtay yani si hadal ah annaga iyo idinka labadeenna dhinac see ku maarayn karna inaanaan aan dagaal aanan iska hor imaanin se ku dhici kartaan ku yiri adiguna meel ka soo jeedaan aguna dawladana waxa kale lagu badbaadin karaa in la wada hadlo wadahadalkeena ma dhicin marka halkaas arintii kadib dawladdii ayaa la soo dhisay sheekh shariif madaxweyne noqday wasiirka arrimaha gudaha noqotay maxaad samaysay marka markii aad wasiirka arrimaha gudaha noqotay hawl badanaa kugu soo fakatay maxaa ugu weynaa howlihii ugu dhibka badnaa ood la kulantay dagaalkaas guud oo dawladda haysay oo maaratay markaas socday waa khasab taasu ahaa runtii deed dad badanaa ka shaqaynayay inay in laga badbaado dagaalka oo dagaal uusan dhicin kala duwan magaalada waa ogeed dad badan culumaha yimid waxaa ka mid ah niman culumo badanaa timid oo soomaaliya meelihii qaybihii kala duwan ka yimid qaar dabadda ka yimaadeen gurguurta ku sharay arrimahaas laga hadlay odayaal badan is abaabulaa jiray dad badan oo maaragtay arrinta ka shaqeeya jiray kulligood waa kumaysan guuraysan in arrinta ay ka hortagaan dawladda xataa way ogtahay waxaa la yidhi maaragtay shardi kulishii waxay ka dhigeen ciidamadan ha baxaan ciidamada xataa waqtiga loo qabtay bixitaanku laakiin kulli kumaysan qancin oo ayuu lagama baaqsan in dagaalka ay joojiyaan oo ay aqbalaan sheekh cabdulqaadir waxaasoo dhan aad usoo joogtay oo lasoo maray haddana maantaad joogtaa xaaladda dalka uu marayo xagga siyaasadda marka la eego waad la socotaa maxaad rajo u aragtaa maxaadse u aragtaa inay rajadii ummadda dhib ku yihiin rajada aan ka hormarno maxaa rajo u aragtaa rajadu waxaa weeyaan hadda marxaladii maalintaas la joogo maanta lama joogo marxalad ka duwanaa la joogaa dadku waxa maanta ay rajaynayaan iyo wixii maalintaas jiray farqiyaa u dhexeeya dhibaatooyinkii markaas jiray qaybo ka mida waa jiraan dadku dee amal dawladeed hadda ku socdaan oo maaragtay siyaasaddii xogaa ay horumar ay samayso difaacdaa la rabaa dadkii dowladnimadii u bisiliyeen hadda markaas dee dawladda nacafigeed iyo faa'iidamina lama soo arag hadda waa la arkay iyo adduunkii oo dee xiriir lala yeeshay wadankii iyo wadan furan oo hadda maaratay intaaso diyaaradooda soo degaysa magacii maqaamkii soo noqday hadda waxa waaye rajo weynaa jirto dee xilligaas waxay ahayd meesha laga soo bilaabay meel culus bay ahayd laakiin hadda meel waxay joogtaa oo maaratay ilaa xad oo waxay joogtaa macquul ah laakiin dee maalin kastaba dhibaatadeeda un baa jirta maalin kasta oo maaratay la joogaba culaysaa jira has leedahay dowladnimadaas iyo rajadaas ay khalkhal geli kartaamaya culayska maanta jira waxa waaye waxay u baahan tahay dadku maalinba baahi ay qabaan baahida maanta ay qabaan waxa waaye dowladnimo xoogana loo baahan yahay dadku soomaaliya usoo laabtay loo baahan yahay soomaalida maqan oo hadda dhahaysa waa go'onay in la raadsiyo u baahan tahay kuwa jooga oo maaratay hadda xogaa dhibaatooyinka iyo kaladisan in lasu dhaweeye u baahan tahay midnimada in la xoojiyo u baahan tahay dadkii soomaaliya si ay rajadoodu ay rajo fiican ay u helaan in lasu soo dhaweeyo oo laga shaqeeyo oo hawshaas la hormariyo ayay u baahan tahay waxay ku baahan tahay nabadgelyada in la sugo oo maaratay cidda nabadgelyada caqaladda ku ah wax laga qabto oo maaratay ummaddii si rajo ugu abuuranto waa hawl xoog laha jirta maanta oo runtii dowlad dhisida ayaa taala maanta mucaaridku marka maxaa isle kaalin intee la-eg ayay ka qaadan karaan hawshaas iyadaa isleeda hadee mucaaradku deed waxa weeyaan waxay ka qaadan karaan waxa waaye horta dawladda kow inay toosiyaan waxbaa ku qaldan tahay ku dhaliilaan iyaguna dee barnaamij oo aragtay wax ku hormarina ay la yimaadaan taaso waadan hadda waxa socda waad la socotaa xoogaalaad u tahay naam sheekh shariif waa saaxiibka naam
ilaa waagii ilaa hadda saaxiibaad tihiin. Wuxuu tabanayaa in wax loo geystay oo lagu xadgudbay. Raggii kale oo xukunka hayeena waxay tabanayaan iyaguna inuu u hanjabay siday u fahmeen hadalkii. Maxaad is leedahay, arrimahaas waa lagu xallin karaa hadda? Horta yuusuf, dalkan markii dowladdii hore ay burburtay, dadkii qabiil qabiil ay kala noqdeen, saameyn badanay dadka arrintaas ay ku yeelatay. Wax la wada leeyahay dowladda in la sameeyo waxay wax koosti badanaa ku baxay, runtii juhdi badan iyo dadaal badan ayaa ku baxay, si sahlan laguma soo gaarin. Masal taas waxay gaarisay dadka inay yidhaahdaan aan qabiil qabiil wax ku qaybsanno ayay keentay. Ilaa maanta waa midda socota oo saameynta ay socoto. Dadkii inay wax wada yeeshaan oo is-aaminaan oo nin waliba Soomaalihii uu dowladdii rajka ka gasho tartamo oo inuu xukuumad ku guuleysto waa arrin muddo laga soo shaqeeyey ayay ahayd. Arrintaas marka laga soo shaqeeyo maanta joogta oo taxamar la isku doortay, madaxweyne ka degay, mid mar kale la doortay, mid ka degay, madaxweyne uu joogo, sidaas yani isdaba joogo u ah, arrin waqti fiican la soo siiyey ayay ahayd. Maanta hadda waxay joogtaa yani maaragtay dowladdu way dhisan tahay, dowladdana waa la dhaliilayaa, waxyaabaha ay ku qaldantahay waa lagu dhaliilayaa. Markaan usoo laabto ficlan arrinta Shashariif, markaan usoo laabto Shashariif, runtii waxyaabaha uu ku ammaanan yahay waxaa ka mid ah yacni isagoo xilligaas aan soo marnay, hadda aan ka soo sheekaynay, oo maraxisha kala duwana soo maray, oo jabhadnimo soo maray, maxkamada soo maray, muxuu ahaa isbahaysi soo maray, madaxweyne soo maray, ayuu maaragtay doorasho qabtay. Doorashada markuu qabtayna madaxweynaha ku guuleystay, isagii aan ahayn waa laga guuleystay, isla goobtii uu si muuqato dadka Soomaalida oo dhan caafimaadisay uu ku wareejiyey xafiiskiina maalinka bacdii uu wareejiyey. Tii ka dambeysana sidoo kale ayay noqotay. Marka mucaamalka marka oo Shashariif marka uu kula mucaamalay madaxdii ka dambeysay, masalan Xasan Sheekha ka dambeeyey, qaabkii u mucaamalay madaxweyne Farmaajo hadda jooga, qaabkii ula mucaamalay, kulligood waxay ahaayeen qaab oo boqolkiiba boqol odaytinimo iyo ma arkaysaa ay ku jirto xikmad fiican oo la jaan qaadaysa dadka Soomaalida iyo bulbulabyadooda iyo xasaasaadkooda la jaan qaadaysa. Laakiin waxaa la leeyahay fadiilad Sheekh Cabdulqaadir, Xasan Sheekh sanadkii ugu dambeeyey oo Sheekh Shariif murashax ahaa, inta yimid oo ma hadlin, doorashadii kaliya uga qayb galay. Laakiin hadda oo sanadii wax la jira ka dhiman tahay, wuxuu bilaabay mucaaridnimo iyo qaylo iyo kicin, saasay ku eedeynayaan qolada ka soo horjeeda. Ma bilaabeen eedadaasi sax ma ahan, ma bilaabeen. Waxaa la oran karaa dowladdan hadda oo aniga inta aan ka ogahay xogtaydu ay tahay, dowladdan madaxweyne Farmaajo Sheekh Shariif aad u difaacay, ilaa xadna waa la shaqeeyey, talooyin badanna waa siiyey, dad badan oo maaragtay mucaaradu ka soo horjeedeen war nimankan waqtigoodan u sugna taladaas uu siiyey. Dee markii dambe iyadoo sidii hawsha ay ku socoto waa ogeyda daaira boorkan taas weyaan oo lagu xadgudbay xuquuqdiisiimarka isdifaacay madaxweyne oo waxay arrinta waxay ka dhalataan umaleynaya tii ugu horreysay arrinta airboor ka dhacday oo isagoo u socda Kismaayo oo Kismaayo loo diiday. Haddee diidadaasi marka diiddo hadda oo sharci waafaqsana ma ahan, dastuur waafaqsana mucaaridku inay ka faa'iidaysanayaan qudhooda oo buunbuuninayaan arrinta Kismaayo iyo arrintii gargaarka ee beledweyne, sidii xumeeda loola dhaqmay dad aan maaragtay xilkas ahayn, inay iyaguna kasii badbadinayaan ma moodaa? Dad baa saas ku eedeynaya. Waxaan isleeyahay runtii markii la fiiriyo dhacdooyinka dhacay, dhacdadii oo Kismaayo airboorka markii oo socodkii Kismaayo airboorkan Muqdisho loo diiday, markii la fiiriyo midii ahayd
gurmadkii balweyne gurmanayeen oo tal aruuriyada lacag laga qaaday meesha in lagiya ay ahayd oo arrin samafal ahayd carqaladii la carqaladeeyo la diiday kulligoodeed ma ahan aniga ma isleeyay yani arrimo oo macquula inay yihiin ma u arko yani waa arrimo qalad ah weeye qaladadkaasna dee dowladdu iyada xaggeedii ka timid inay ka cudaartaan waa arrin muhiim problem kale ma jiro madaxweynaha hadda shaqeynaya iyo xukuumadda shaqeysana sheekh shariif iyo inta mucaaradka ah oo la mid ihii kuma haystaan xukunka hadda ay joogaan xukunka angeridnana ma dhahayaan arrin ay qabaanna ma ahan kaliya waxay qabaan waxaa weeyaan doorashaa loo socdaa doorashada waqtigeed waa inuu caddaadaa waa in aragti laga leeyahay siyaasada laga leeyahay aragtida doorashaduna waxay ka dhexaysaa dadka soomaaliyeed oo maaragtay marka waxaad leedahay dhib weyn ma jiro waa howlahaas oo caadi ah marka si hoosana ha lagu xaliyo xalinta dowladda laga rabaa inay xaliso ida aniga si ra'yigi ibsada ay tahay leanna waxa weeye problemka iyo xaggoodu ka yimid aad aa u mahadsan tahay sheekh cabdulqaadir cali cumar barnaamijkii garnaqsi ee toddobaadkanina intaasi haynoo joogo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh